بسم الله الرحمن تي في قداني اللي او اذن كاغا هايو مدحوين فرماجو شلي اي ما انت دحوين محمد عبد الله فرماجو اي الله وقمر كقيب قريد دور الشدا مدحوين مدى اي دولة دا فدرال كصوماليا اي دو دور الشدا اللي وضو كن اي الله بي التبانك او نو او كو قول درستي اصوغو هلي افري التبان عد اكين دادال او قلي عالمين تو ايوحو لوضو كن اي التضوية التبانك بشي سيداد فبرايو ku guuleystay madaxweynaha dalka Soomaaliya isagoona xilliga oo madaxweynaha aheen ahaa mucaarad si weyn uga soo horjeeday dowladdii Xasan Sheekh markaana diyaariyay isbahaysi la baxay isbeddel doonka kuwaas oo ku guuleystay inkastoo saaxiibadiisa uu ka raacay Fahad Yaasin oo ah hadda taliyaha nabad sugidda qaranka TV-ga dayni loo la dabagalayo warbixin ka haya asigoo hadalkiisii hore iyo hadalka maanta uu ku hadlay ee soo jeediyay xilli oo mucaaradka ahaa in loo baahan yahay isbeddel isbeddelkaasna uu badbaadin doono dalka waxaase cajiib ah ajalad oo hadda mar kale markuu madaxweynaha noqdayna uu duubay laga duubay oo uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn isbeddel maadaama isbeddel hadduu yimaado dhaqaalaha iyo horumarka la gaaray waxba u keenaynin bal nala daawo madaxweyne farmaajo oo shalay iyo maanta waxa uu ku hadlayo haddana waxa la rabaa ee la ka ama doorashada lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed anagu ka yeelimayno ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay il gaar ah ku fiiriya hal ogolaanina isbeddelkaana waa in laga wada qayb qaato hadii uu jiro isbeddel joogto ah dadku maalgashanays ma laha wax qabadku naftigiisa waa saa sheegtay waxa laga yaabaa dadkii yimaada inay koob ka bilaabaan marka isbeddelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka haddana waxa la rabaa ee la ka ama doorashada lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed anagu ka yeelimayno ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay il gaar ah ku fiiriya hal ogolaanina isbeddelkaana waa in laga wada qayb qaato hadii uu jiro isbeddel joogto ah dadku maalgashanays ma laha wax qabadku naftigiisa waa saa sheegtay waxa laga yaabaa dadkii yimaada inay koob ka bilaabaan marka isbeddelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka haddana waxa la rabaa ee la ka ama doorashada lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed anagu ka yeelimayno ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay il gaar ah ku fiiriya hal ogolaanina isbeddelkaana waa in laga wada qayb qaato hadii uu jiro isbeddel joogto ah dadku maalgashanays ma laha wax qabadku naftigiisa waa saa sheegtay waxa laga yaabaa dadkii yimaada inay koob ka bilaabaan marka isbeddelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka